بسم الله الرحمن الرحيم. المعصدة وحالة يرهدها ولينا انت لسارة انو ربا نغتها كلين وحيكو بلا مساه انو تمر قبي اسلام حنون يتي كدعي وحي اترشان اقون الهي كوي كتغي كتام اينا يتران ستا تيري اليو ايمان كان كتاغن انو تمر قبي اسلام حنون يتي كدعي وحي اترشان اقون ilaahay kuwii ka tegay ku taama inay tiraan shantaa tiiree aliyo to iimaankan ku taaganahay tiiba maanta taaganoo waxay tabiyaan hadeer inay tarayaan wax weyn turaalay muujiyaan tugoogaha kuway jareen ayay tarankood rabaan inay mar labaad tiraan tijaabay nagu wadaan talana waxaan taa ka yiri hasiyatuludayda geel tayada idaha igu filan maxaa iga galay tusmada tijaabada aan mudnayn ciddii taladeed lahayd intay kala soo tageen aniga laygu taagayaa miyaan tamarteed hayaa waxaan ahay toobadkeen tawxiid lagu ababiyo tasbiixaha weynihiyo waxaa taa iiga dhigan taxliisha qur-aanka iyo inaan samatara dadkee in aantiisaba ka bogan miyaa dadka kale wax tara waxaan ahay toobadkeen tawxiid lagu ababiyo tasbiixaha weynihiyo waxaa taa iiga dhigan taxliisha qur-aanka iyo inaan samataro dadkee nin aantiisaba ka bogan miyaa dadka kale wax tara tallaalku hadduu run yahay taxaashkii adduunyadiyo maxaa tamaslihii ku dhacay takoorka maxaa ka dhigay kuwii ugu turuq adkaa tunkoodu ahaa libaax tukiya cilmigii jabaan aqoontii taalay meel tukiya cilmigii jabaan aqoontii taalay meel taariikh jarmalkii galiyo ruuskii la tilmaansan jiray sawkaa tuugsaday faransa tahriibta kuwii necbaa sawtaa yurub weli tilligan tareenkii la raacayiyo garoomada aan la tegin tacliintii iskuulladiyo shirkoodii taaba gelin muxuu ii tari aniga tabcaan ruuxii ku nool weynaan tala saarano rabbaa naga taakulayn tashuushka kufaar ka yimid dawana waa toobadkeen tusaale waxay gu filan tacliintii rasuulka iyo tilmaantuu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam wax kale tari waa wanaag wad baan weli laga hortegin walaac tire waa ilaah hadduu tuhun galo qalbiga tibaaxa wanaag dhaliyo tabaarak ku mayr qur-aan dawada taya taa ka wacan ninkii tuuga yeelkadii weynaan tala saarano rabbaa naga taakulayn tashuushkan kufaar ka yimid dawana waa toobadkeen tusaale waxay gu filan tacliinta rasuulka iyo tilmaantuu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam wax kale tari waa wanaag wad baan weli laga hortegin walaac tiri waa ilaah hadduu tuhun galo qalbiga tibaaxa wanaag dhaliyo tabaarak ku mayr qur-aan dawada taa ka wacan ninkii tuuga yeelkadii weynaan tala saarane allaaya baarak.